isla wararkii maamul goboleedyada ayaan ku gudajirnaayay maamulka Hirshabeelle ayaa war saxaafadeed ay kaga soo horjeedo habraaca doorashooyinka dalka ee dhawaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa war saxaafadeedkaasi uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka ee maamulka Hirshabeelle waxana la sheegay in gud ahaanba lagu soo horjeedo habraaca doorashooyinka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Cali Taliye Cabdi ayaa warkan nagu soo diray magaalada Jowhar dhabaan ayay ahayd markii uu go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka ee Soomaaliya ka oo ku aadanaa habraaca doorasho ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana go'aankaasi ka soo horjeestay dawlad goboleedka Hirshabeelle afayeenka dawlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Haaji Ciirro ayaa war saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle uu akhriyay saxaafadda dawlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo dhowreysa dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle dastuurka qabya qoraalka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan waxay si cad uga hor imaaneysaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dawladda federaalka ah qoraalkaasoo lagu sheegay inuu yahay habraaca doorashooyinka dawlad goboleedyada oo ah mid ka hor imaanaya dastuurka dawlad goboleedyada kan qabya qoraalka dawladda federaalka ah iyo shuruucda kale ee dalku degsan haddaba wadatashi dheer oo ay wada qaateen madaxda dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soo baxay war saxaafadeedkan jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya dawlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka war saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 26/5/2019 war saxaafadeed kadib markaan aragnay warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee ku taariikhaysan 25/5/2019 taasoo lagu shaaciyay habraaca doorashooyinka dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay inay caddeyso mowqifka dawlad goboleedka Hirshabeelle markay la tashatay madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdiwaare kadib markaan aragnay dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya qodobkiisa 120-aad ee qeexaya hay'adaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah labo markaan aragnay qodobka 25-aad firqadiisa 4-aad dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle saddex markaan aragnay qodobka 20-aad firqooyinkiisa 1-aad iyo 2-aad ee dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle markaan aragnay qodobka 61-aad firqadiisa 4-aad xarafka D kaas oo qeexaya sharciga gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka dawlad goboleedka Hirshabeelle haddaba wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle markay aragtay qodobada kor ku xusan waxay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ka soo baxday taariikhda kor ku xusan inay baal marsan tahay hanaanka federaalka dawlad wanaagga daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka waxayna sidoo kale kor imaanaysaa dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dastuurka dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan shuruucda kale ee u degsan u yaal si kastaba haatee war saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanayaa xili dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ka soo saartay habraaca doorasho ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya Cali Taliye Cabdi Caaqil Dalmar Some News TV Jowhar